calanka Soomaaliyeed oo irshiga ka nuur kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan annagu kugu cayishnay ilmahaagu kugu cayile irkaad u eg tahay rabbi ow lagaa cabsado waxaan leeyahay u soo baxa oo sharfa maalinta horeeda kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doonno maalmaha xuska xorriyadda soomaaliya waxaa maanta marti iigu ah maamo faadumo hiirad qalyayax oo ka mid ahayd shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya barnaamijkeena ayay maanta marti noogu tahay waxaanuna weydiin doonaa bal waxyaalihii ay ka xasuusato maadaama ay wax badan usoo joogtay xuska xorriyadda maalmaha xorriyadda marwo faadumo kusoo dhowow warbaahinta qaranka soomaaliyeed waa dhowaan waa gartay waxaan rabaa marka hore intaanaan barnaamijkeena furan inaad taariikh nololeedkaaga waqtigaa dhalatay meeshaad ku dhalatay waxbarashadaadii hoose dhexe sare iyo jaamacaddaadii iyo sidoo kale shaqooyinka soo qabatay inaad walwaxun nooga taabato horta walaal aad baad u mahadsan tahay inaad igu marti qaadeen maanta studiahan SNTV programkan waa qadarinayaa anigu waxaan dhashay 1942 magaalada Garoow waan ku dhashay toddoba jirkaygii waxaa la keenay buulo barte aan ku gaaray ilaa 13 sano kabacdi waxaan usoo wareegay khilaaf adiga ka dhex dhacay faamiliga iyaga anugu hooyaday markaa lama joogin habaryartay baanan joogay waxaan imi Muqdisho waayo waxaan maalmahan oo kale marka la xusayo baa gurigii buulo birte aan joogay oo habaryartay baa wuxuu ahaa darisoonka leegada ee buulo birte marka maalmahan oo kale 15 May baa la xusi jiray markaa xorriyadii markaas ma jirin marka heeso iyo waxbaa maaragtay buraanburo iyo waxbaa la tirin jirayo cunnada iyo wixii maaragtay xuska lagu samaynayo dhan haweenkaa samayn jiray marka gurigaas anoo kusoo barbaaray baan xamar imi sanad kadib baan waxaan galay tartan tiyaatarka hadda meesha fanaaniintu ay degan tahay baa waxaa ku taalay tiyaatar la oran jiray tiyaatro duna oo kor ka furayd halkaas baan markaa tartankaasaan galay waxaan la galay nin axmedey sabooye la oran jiray heesaha reer xamarka tii ugu horreysayna ahayd waxaan isla qaadnay hees la yidhaahdo xaydarow xumaan ma ku yeelinay bay ahayd hadalladeeda marka waxaan galay kaalinta koowaad baanu abaalmarino ku helay ninkana dhar suud ahaa la siiyey aniga alaabta guriga iyo koobka iyo jelemedaha iyo alaabta dhiiska hal mar isku isla socota iyo microfonka codka lagu duubo oo kale baa la siiyey oo qalin ah kabacdi waan iska tegay aniga oo guriga iyagii jooga baa waxaa ii yimid nin muusikista ahaa oo la oran jiray maxayd maclow maclow baa la oran jiray wiilkiisa waada jooga ha aabihiis baa isoo raadiya haa markaasuu yiri ilaa ilaa raadihii baa laga rabaa qofkii kaalinta koowaad galay inay raadiyaha baan la soo diray inaan ku geeyo oo lagu qoro raadiyaha waan yaabanaa waxaan mahadeera sela ii qoraya maya waa cod fiican baad lahayd waa lagu qoraya sidii baan horta fanka ku galay waana 1950 ahayd musawiradeedu waan hayaa waan idin tusi karaa marka halkii baa markaa heeso ku qaadqaadnay waxaana si darro ahayn horta meesha raadiyuhu waxay ahayd xero militari bay ahayd waqtiyadii xorriyadu soo dhaweyd militarki waa laga saaray raadiyaa la keenay raadiyo wuxuu ahaa mid yariis ah oo hal qof dherkis leh hal kiilowaad
marka meela xaafada qaarna way laga maqli jiray qaarna laga maqli jiray waxay noqotay marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij laga baxsi laga baxsi laga baxsi wasaarad ku biirta markaas ha wasaarad marka ma jirin waa raadi muqdisho oo kaliya barnaamij la oran jiray laga baxsi waanu ku bilownay oo adiga bandhiga raadi oo kala ahaa barnaamijkii ugu horeeyay markaas nin la yiraahdo muridii la oran jiray baa wuxuu keenay ogeysiis isaguna waa ka hadlayana waa ka hadlay wuxuu yidhi halkan raadi muqdisho oo la sharibaayo waaye ninkii si khaab u maqlaaya dumaane fiisha rasintaha waraaqa u soo dir inuu maqlay marka sidaasaan ku bilownay fankii iyo wariyanimadii wixii dhan hal meel baa laga wada maamulayay markaas ilaa markaas weli xoriyad ma ay jirin waxaa markaas aan ku biiray waxaa nala oran jiray fanaaniinta reedii muqdisho awal rag keliya heesi jiray gabdhihii markaan kusoo biiray waxaanu ahayn khadiije cabdulaahi dalays xareeda ismaaciil duniyo iyo anigoo faadume kenya lay oran jiray markaas faadume hiireed kabacdi waxaa nagu soo biirtay caashe cabdow oo iyaduna ku heesi jirtay afka baajunta ku heesi jirtay sawaaxiliga iyo faadume qaasin oo yar markaas aada u yarayd allah u naxariistee laakiin saddexda iyadii hore dhibaataanu la kulanay waxay ahayd calaamaana loo soo qaatay joojiyo gabdhaha heesaya hala joojiyo tuuriyo dhagax adiga markaanu raadiyaha kusoo socono waa nala tuuriyeyn jiray waa nala dhagaxyeyn jiray annagoo bararsan ama dhiigayna baanu raadiyaha geli jiray kabacdina dhallinyaraa nagu soo biirto dhallinyaradaa naga celin jirto iyaguna dhagaxa dib u tuuri jirtay bes halkii baanu ku nabadgalay sidii baanu maaragtay aanu heesihii ku wadnay fankiina saasaanu ku bilownay raadiyo muqdisho fanaaniinta raadi muqdisho lixdankii waxaa nagu soo biiray walaala hargeysa oo hargeysa ka yimi markii xoriyadda xagga loogu soo dabaaldegay 26 baa xaggana waxaa la keenay waxaa laysugu yimi maxay ahayd baarlamaanka hortiisii maalintii habeenkii calanka la saarayay fanaaniintii walaala hargeysa oo hargeysa nooga yimi si fiican baanu soo dhaweynay waxaa ka mid ahaa cabdulaahi qarshi waxaa ka mid ahaa xuseen oo faarax waxaa ka mid ahaa cumar dhuule waxaa kami walaala hargeysa oo dhan qof qof ma sheegi karo waxaa nagu soo biirtay mandeeq oo walaala hargeysa xagga ruwaayadka keen ruwaayadii wiilo iyo ruwaayad ay keeneen aada loo jeclaystay marka fanaaniinta si fiican baanu isu soo dhaweynay isu marxabmaynay iyo dadkii kaleoo xagga waqooyiga ka yimi oo markaa u yimi maalinta isku darka xoriyadda xoriyaddii waa la qaatay aad baanu u faraxnay ka hor gabar baa buraanbur xaawo xaawo jibriil baa waxay tirisay calanka soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur kuwii ku caawimi lahaa kaama caajisaan annagu kugu cayishnay ilmahaagu kugu cayile irkaad u eg tahay rabbi ow laga cabsado marka calanku ma aha sida hadda maracad laga dhigay wuxuu ahaa calan buluug ah oo buluug fiicana buu ahaa laakiin waxaanu u dabaaldegaynay halgamayaashii iyadii xoriyadda usoo halgamay oo maxay ahayd naf iyo dhiig iyo maal iyo wax walba u huray iyagoon maskab ku doonayn iyagoon lacag ku doonayn iyagoo aan islahayn darajaha lagugu siiyo
ayaa xurriyadda loo soo halgamay. Waa gartay xurriyaddii waa la qaatay, halkaas wax ka dhacay ee maxaa ku dhahay damashaad weyn baa ka dhacay, xurriyaddii waa la qaatay, farxad Soomaaliya farxad banaani bay heshay, madax banaani. Waxaad ku biirtay wasaaradda warfaafinta? Haa. Goormay ahayd waqtiga ku biirtay? Waxaan ku biiray 1950-tii. Waa markaas fanaani waa ku biirtay? Fanaani baan ku biiray. Laakiin markaad wariye noqotay? Markaan wariye noqday waxay ahayd horta 1961-dii waxbarashaa naloo diray dibadda. Anigu waxaan wax ku soo bartay Muqdishoan ku soo bartay Buule Bardaan dugsiga hoose dhex kaga soo baxay. Waxaan imay Muqdisho, waxaan ku biiray xisbigii la oran jiray, xisbigii baa kala jabay, xisbigii leegadaa kala jabay, dhowr xisbi u kala baxay, banaadiri qaar aadeen, qaar maxay ahayd greed, xisbigii greedka ahaa iyo SYL oo iyadana gaarkeedii u hartay, waa la kala furfurtay. Kala furfurashadaas oo ay uu isticmaarku keenay intii xorriyadda intaa la qaada, sababtu wuxuu diidhayay cudud midaysan, weligiis xoogga wuxuu saarayay in la yiraahdo xorriyad ma rabno, maxay ahayd waxaanu rabnaa Talyaanigu inuu na sii hayo oo loo kordhiyo 10 sano awal UN-ka u qabteen. Marka waxaa dhacday kala furfurashadaas xisbiyada. Marka xisbigii greedka dhalinyaro annagoo ah oo naloo diray waxbarasho baan waxaanu aadnay Mooska. Haa, annagoo badan iyo ciidam hal dayuurad oo waxay halka 4 sano iyo 6 bilood baan soo noqday. Waan soo noqday. Markaan soo noqday weriyi aan u leexday meeshii waxay ahayd 64 sano kadib 66-dii. Waa gartay ama soo gudoonay? Waa wariyaad noqotay. Dabcan wasaaradda warfaafinta ka tirsanayd, waxaad xasuusataa dabaaldegyadii iyo sidii maanta oo kale si waxyaalaha la qabtaad xasuusataa? Maxaad ka xasuusataa waxyaalihii? Waxaan ka xasuusanaa anagu dhalinyaradii waxaanu nahay u heesaysay xorriyadda oo maxay ahayd annagii walaala Hargeysa intaan isu nimi aanu heeso alifaynay, heeso qaadaynay, habeenka ruwaayad sida caadada ahayd. Maalintii marka xorriyadda loo dabaaldego oo ciidamadii iyo ay u dabaaldegaan habeenkii tiyaatarka, tiyaatar markaas tiyaatar aduuna jirtay, habeenkii heesaa la qaadi jiray. Heesihii xorriyadda waxay ahayd kolley buraanburkii baan xasuustaa. Waxay ku jirtay anala dhimanaya allow nuurka noo dhowee. Marka nuurku wuxuu ahaa xorriyaddu ahaa allow nuurka noo dhowee. Halkaas waxaa laga qaadan karaa micnaha inaan dadku ay jeclaa inay waxba isa uga dameeyay xorriyad helaan, inay xorriyad helaan. Waa gartay magaalada Muqdisho ama maxaa ku dhahay magaalooyinka Soomaaliya aan ilaahdo iyagoo dhan maalmaha xorriyadda maxaa laga dareemi jiray? Waxaa laga dareemi jiray farxad aad u weyn. Magaalada caalamada baa la suri jiray, nalal baa la suri jiray, maxay ahayd magaalada waa la qurxin jiray, magaalada aad baa loo qurxin jiray, caalamadana waa lagu qurxin jiray. Dadka ku xisaabtami jiray caalamada in qolo kasta inay guriga horta wax soo furato, guriga hortiisa la surayay. Markaas si aada baa xorriyadda loo jeclaa, sababta waxa weeye gumaysi xun baa la soo maray. Dabcan daawanayo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo isaguna shalay soo saaray maxaan ku dhahaa warta xaafadeed soo baxay uu leeyahay waa in guri kasta calanka laga suraa. Marka sidaasoo kale ahayd calankaasaa la surayay. Kabacdina habeenkii ruwaayadahaas yaa la dhigi jiray, heesahaas iyo maaragtay dadweynuhuna iyaguna waa dabaaldegi jireen. Ex baarlamaan hortiisa lagu cayaaray cayaaraha hidaha iyo dhaqanka laysugu soo bixin jiro. Habeenkaasaa walaasaqada iyo waxaa la tumin jiray maxay ahayd
dad maalintooda iyo habeenkooda u kala soo cilaabayaastadionka waa ma sanadba sanadaha ka dambeeya way sii qurux badnayd oo way sii casriyoobaysay. waxaan ka xasuustaa mar stadionkii muqdisho oo cusbaa dhalinyaro lasoo carbiyey oo maaragtay dhalinyaradii la oran jiray fagax kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba aada loogu dabaldegi jiray. marka meelaha waaweyn oo laysugu yimaado maalintii cayaaro cayaaraha kan la cayaaro waa lagu xusi jiray maaragtay maalinta xoriyadda kooxaa tartami jiray oo maaragtay qolaba kubaddii waxaa la dhigi jiray maxay ahayd koobkii maalinta xoriyadda. cayaarahaas marka laga soo gudbo haddana habeenkii tiyaatarka la isugu imaan jiray waqtiyadii dambe weyn baa la isugu imaan jiray. ruwaayadaha la fiirsan jiray iyo heesaha fanaaniintu haddaba qaadayaan waad aragtay, laakiin fanaaniintii way sii badatay, kooxihii baa sii batay. inta iyadii waagii hore la tuuriyeyn jiray waxaanu ahayn albaabkan furay. markii dambe waxaa soo batay kooxdii heegan asluubta booliiska kooxdii booliiska iftiin baa soo gashay. waxaa soo galay waa beri oo labadii fanaaniin oo laysku daray waa beri loo bixiyey. marka ubixii kacaanka waa intii kacaanku dhashay, intii kacaanku dhashay iyaduna waaba sii xoogaysatayba oo maalinta waa sii tribuunka la marayay ciidanka iyo shacbiguba haddeerba waad aragteen maaragtay internetka waa ku aragteen. marka qarankiiba sii xoogaystay, waa sii xoogaystay, mar walba waa sii xoogaysanayay. dabaaldegu intii waa kasii fiicnaa. dabcan waxaan ku noolnahay khudbaan ku noolnahay haddaan qod ku noolnahayna ma qod walba waxay leeyihin maalmo ugooniya maalmo ugooniyadoo ba leeyihin. inagu waxaan maanta aanu ka hadlayna ama barnaamijkeena aanu soo qaadan inaanu bal dadkaas soomaaliyeed aanu u sheegno inay leeyihiin maalin maalmo iyagu ay leeyihiin oo ah uga duwan maalmaha kale. halkan maalin baa la siiyey dadka maalmaha xoriyadda jidadka loo xiraaba oo maaragtay xaflad weyn baa la suubiyaa. laakiin waxaan aada ugu ammaanayaa soomaalidu meel kasta oy joogto calanka waa xusaysaa maalintaas. barnaamijkeenne aanu ku wareysanaynay marwo faadamo hiirad oo aanu kusoo qaadanaynay maalmaha xuska xoriyadda soomaaliya wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada minneapolis gobolka minnesota ee dalka maraykanka. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah cabdixakiin cabdi ismaaciil. wareysigeenna ayaanu sii gudageli doonaa haddii allaha wado la ogolaado. qurba joogto meel kasto ay joogto calankii buluugga ah waxaa laga dhigay mid adduunka o dhan ka babada baa laga dhigay. soomaaliyeed dhalinyaro waxaa jirta qurbahan ku dhashay oo aan garanaynba xoriyadda iyo waxa ay tahay maxaad dhihi lahayd kuwaasoo kale? waxaan dhihi lahaa horta maalinta xoriyadda loo dabaaldegayo hooyo walba cunugeeda waa soo wadataa meesha loo xirto waana yimaadaan oo si tiro badan 40,000 baa imaanaysa ama ka badan baa imaanaysa labada magaalo mataanaha iyo kawniyada kale oo stadiyada statekan minnesota degan aad baa loo soo baxaa. hadda waxaa ku soo kordhay museyumka soomaalida oo heesihii iyo cayaarihii iyo cayaarahaya oo gurigii la dhisaayo oo ratigii baa la keenaya oo maaragtay ilmo la saarahayo oo wax si yaab leba caruurtii hadda loogu soo bandhigaa maalintaas xoriyadda. waxaa ka jira dadaal xoog leh oo ay dowladda federaalka wada iyada laftigeeda oo iyada guddi u saartay in maalmaha xoriyadda xuska maalmaha xoriyadda ay guddi u saartay. waxaa socda hadda dadaalo badan oo dalkii xogaal ku soo kabanayo bulshada soomaaliyeed ee telefishinka qaranka soomaaliya ka daawanaya maxaad leedahay? waxaan leeyahay usoo baxa oo sharfa maalinta xoriyadda dhalinyarada. waxaan u sheegayaa in calanka iyo xoriyadda loo soo dhintay oo xabis loo galay
oo ciqaab kasta loo soo maray oo lagu mintiday in la xoreeyo waddanka. Annana dhimanaya allow nuurka noo dhowee, nuurkaas wuxuu ahaa xorriyad jacaylka iyo inaanu aragno maalintii mugdigaheyd inta laga soo baxay in xorriyad loo soo baxay oo dad badan u soo dhinteen. Marka dhallinyaradu waxaa loo baahan yahay inay meesha ka sii wadaan, inay sii xafidaan, inay iyagu yihiin kuwii loo soo halgamay, odayaashii iyo dadkii soo halgamay, wax dhintay iyo wax duqoobay iyo wax tegay weeye. Intaan tegin berri waa tegayaan. Yaa dhaxalka loo reebay? Dhallinyaradaa loo reebay. Waxay ku lahayd door weyn. Hadde waa warfaafinta wixii shaqaynaysa, waxa xoogga u shaqaynaya shaqaduna waxay ahayd mida warfaafinta ah. Warfaafintu ama fanaaniintii baa ku jirtay, qoraalladii baa ku jiray, qoraayaashii soona ayaa ku jiray, waxaa ku jiray maxay ahayd fankii, suugaantii, heesihii, yacni meesha dhan waxaa maaragtay la xusayay oo kambeyn weyn baa loo gelaya. Ma aha xoogaa yaro meesha halkaas rusuro oo kabacdi iska daa, ma aha. Waa la taabanayay dhallinyarada, waa qalbigooda inay ku farxaan waddankoodana ay noqdaan kuwa berri daafacay. Maanta waa maalmihii xorriyadda. Madaxda Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay? Madaxda waxaan leeyahay anigu madaxda waan raacsanahay runtii. Runtii isbeddelka Soomaaliya hadda ka socda rajo weyn baanu ka qabnaa. Inta iyada dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba waxaana gashay himilo rajo ah. Rajadaas marka inay baaba'do ma jeclin, ninka naaga soo celiyana ma jeclin. Waxaan rabnaa rajadaas meesheeda inaan gaarsiino. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa ugu hambalyeynaya, iyo Xasan Cali Khayre oo aan aad iyo aad u qiimeynayo yacni daljacaylkooda iyo inay wax qabtaan dhallinyaraba weeye. Marka hambalyaan u dirayaa, laakiin dabinada inay ka digtoonaadaan cadowga, iyo waxaan jeclahay inay abuuraan dhallinyaro fiican oo la hawlgasha. Iyagu waa u jeednaa inayan maaragtay danaysi iyo lacag doon iyo ayna hayn ay raadinayaan waddankii dumay inay kor u soo dhisaan. In la dhiso war waddanka innaga wada leh, aynu waddanka dhisanno, aynu dhallinyaradeenna qabyaaladda ka saarno meel kastoo ay joogaan. Waa isku dan, haddii dhinac ka dumay dhinaca kalena waa dumayaa. Ha la iska fogay, ummaddii waa karahday, qabaa'il iska soo horjeeda iyo bala isdagaalaysa iyo laguma faa'iidayo hadda. Waxaan loogu faa'iideen dhibkeedaa nag taabtay, dhibkeedii baanu aragnay, bad baynu ku dhammaanay oo berri baynu ku dhammaanay oo qaxooti baa nala ka dhigay oo annagoo waddanka yagii barwaaqada yahay baanu qaxooti noqonay. Marka waxa weeye war aynu isla wada shaqayno. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Marwo Faadimo Hiire. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan u filayaa inaan ka dhergeen sheekadaada iyo taariikhdaada dheer ku sugan maalmaha xuska xorriyadda Soomaaliya, isla markaasna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Aad baan kaaga mahad celinaya. Inaad booqataan laftiga sharaf bay ii tahay. Dabcan shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ugu horreeyo ee wasiirkii warfaafinta bay ku salaamayaan. Waxaan ku leenahay cimriga Allah dheereeyo. Dawadayaal, inta ayaanu kusoo afmeynaynaa barnaamijkeena ay martida noogu ahayd Marwo Faadimo Hiire oo maanta aan u wareysanaynay maalmaha xuska xorriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan barnaamij lamidana intaan hawada dibdaba u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.